guddida ururada shaqaalaha ee Soomaaliland ayaa waxay warqad u gudbiyeen aqalka golaha guurtida Soomaaliland, taasoo ay kaga cabanayaan in la joojiyo xeerka qaxoontiga oo hor yaalla golaha guurtida Soomaaliland. Dhex joogno weliba guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, guddida shuruudda arrimaha bulshada, inaanu gudbinay cabashadeedii aanu kaga soo horjeedno xeerka qaxootiga iyo magangelyada siinta. Sababtaan aan ku dhinacaa uga eegnay waxa weeyaan, horta dalkayga lama aqoonsano weli, dadkan iyagana weli qaxooti ayaanu iskama lahay, imika dadkayga barakacayaal ayay u badan yihiin. Teeda kale, shaqooyinkii 25 sano qaxooti nagu daldalmayey oo caruur yaryar iyo hooyooyin iyo waayeel iyo nin kale oo intaasiba ku barbaaray ayaa 25 sano shaqooyinkii qarankaba ee muwaadiniinta aanu qabsan lahayn shaqaaluhu qabsaday. In badan baanu ka cabannay in shaqaalaha qaxootiga nalaga saaro oo labalaba iyo 3-3 iyo baaxadba aanu ugu hadalnay. Way dhacday inay dowladdu naga garowsatay in la saaro qaxootiga ugu dambeysay bishii dhaweyd ee Oktoobar, hase yeeshee markaaba ugu jaalay ayay ka soo noqdaan. Haddaba xeerkan aanu maanta ka cabanno wax weeyaan wuxuu siinayaa awood iyo mas-uuliyad ay 25 sanad wixii joogay ay ku joogaan, shaqooyinkiina sidii ugu jiraan, shaqaalihii muwaadiniintuna markaa ay ka dhalato inay shaqo la'aadaan. Waxaa kaloo haddana awood siinayaa in ummado badani inagu soo faquuqmaan oo ah inaan qaxooti u noqono hooy iyo xerooyin loo sameeyo oo culayskeeda shaqo dhinacayaga ururada shaqaalaha lagu keenaya. Waa cabashaan u gudbinay golaha guurtida oo ah waxa weeyaan xeerka qaxootiga, waxa weeyaan maanta ay waxa weeyaan uu baas gareeyay waxa weeyaan baarlamaanka waxa weeyaan Soomaaliland, taasoo waxa weeyaan horta marka hore leenahay golaha baarlamaanka ee wakiilada Soomaaliland horta inuu raaligelin ka siiyo jimi waxa weeyaan shacabka Soomaaliland, maadaama waxa weeyaan xeerkaasi uu ku yahay waxa weeyaan nashraand, waa nashraand waxa weeyaan disaster weeye, waxa weeyaan waa xeer qaran bay waxa weeyaan masiibo qaran weeye, sababtoo waxa weeyaan inay marka hore waxa weeyaan bulshada ay la tashadaan oo horta basaameynta waxa weeyaan xeerkan waxa weeyaan uu leeyahay inay ogaadaan oo ay waxa weeyaan bulshada dhexgalaan oo ay eegaan hadda saameynta ku leeyihiin. Sanadadii u dambeysay oo dhan waxaan ku qeyliyay waxa weeyaan dadka ajaanibka ah. Maanta haddii ninkii ajaanibka waxa weeyaan fursad uu noo helo wardaadeer waxa naga raayay intii hore ayaanu la daala dhacaynaa, intaasoo kun oo shaqo waxa weeyaan fursadood ayay waxa weeyaan nimankani qaateen oo waxa weeyaan qoys badan oo Soomaaliland ah waxa weeyaan maanta ku baxtiyaan oo maanta example-ka u soo qaadan karta waxay tahay in taayir ah habriteed leedahay waxa weeyaan waxaan u waayay sharra waxa weeyaan jaariyad war inta kun ee jaariyad ee ajaanib ee waddanka joogta waad arki kartaa waxa weeyaan caqabada ku noqotay in halkaa isku didasho ayay waxa weeye maanta tusaale cad u tahay baarlamaanka. Waxa markaa waxa weeye baaskareeyay waxaan u sheegaynaa inuu horta marka hore hindhe leeyahay oo uuna u tagayn arrimaha bulshada inuu horta marka hore waxa weeye soo eego waxa weeye soo daraasiyo. Waxaan ku boorinayaa golaha guurtida ee maanta gacanta ku haya in ay noqdaan kuwii waddanka u hiilinay bay marka horeba ahaayeen, waa inay rayidka Soomaaliland, shicibka Soomaaliland inay maanta ay u hiiliyaan oo ay waxa weeyaan sharciga waxa weeyaan dibadda ay ka tuuraan. Intaasoo kun oo barakacayaala ayaa dalka jooga oo Ilaahay mooyaan qaxooti kale waxa weeyaan meesha waxa weeyaan una jirin oo u baahan maanta inay waxa weeyaan inay service helaan oo ay waxa weeyaan adeega helaan oo xerooyin waxa weeyaan ay helaan. Waxaan leenahay hadda waxa weeyaan hay'adda barakacayaasha waa barakacayaashii baa ku dulbaqdiyay ka qabo waxa weeyaan hawshooda waxa weeyaan qabo barakacayaasha iyo hawsha waxa weeyaan lagu diray ee dalka waxa weeyaan aduu igma tahay waxa weeyaan wax ka qabo ha ku carari waxa weeyaan nimaan waxba kaa gelin waa jaanib waxa weeyaan wax kaa gelin maxaad waxa weeyaan qos ku waa maanta jaanib waxa weeyaan ku dorbirtaa war kuwa gaba diriinka ku baxdiya haddaad damir leedahay ood wax ka qaban lahayd oo shaqaalahaaga waxa weeyaan dhaqaalahaaga waxa weeyaan aad ku gucin lahayd fariintaan u faraya waxa weeyaan barakacayaashada ku ekow barakacayaashaada ka shaqee oo waxa weeyaan dirahooga waxa weeyaan ku foof oo waxa weeyaan kuwa u raadi waxa weeyaan benefurkay waxa weeyaan cun lahaayeen khadarsad bursha TV Hargeysa. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.